waxaan halkan maanta u soo istaagnay aniga iyo mas'uuliyiintii ee dawladda qaybaha kala duwan inaan dadka Soomaaliyeed la socodsiino go'aanadii iyo warmurtiyeedkii xalay soo baxay ee ahaa heshiis siyaasadeed oo madashii wadatashiga qaran ay gaartay walaalayaal dalka Soomaaliya dawladnimadiisa dawladdhisidiisa taariikh ay leedahay dhow safar dheer oo dhowr iyo labaatan sano qaatayna waa soo qaadanay duruufo adag oo dhowr iyo soddon sano marayana waa ku soo jirnay dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hore u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin ummadaha caalamku sida ay u dhaqmaan iyo dawladnimada casriga ah sida loo maareeyo inaan annaguna aan dalkeenna u maareyno oo aan maxaan ku rahaa dawladnimadeena casriga aan u maareyno waa sida ummadda Soomaaliyeed inagu soo walaalayaal laga soo bilaabo carta ilaa hadda nidaam dawladeed oo socday ayaan soo lahayd 23 sano waqti aad iyo aada u fiican waaye horumaraa la sameeyey dalku waa socday laakiin meeshii la gaar 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin haddana intaa dadaal kuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray marka meel unbay si wax laga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino isqiimayno markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn habaar dhammaanteena dhimo asalka dhabta ah ee mushkiladeennu ay maxwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waayo ama ay heli waayeen fursad ay go-aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan dabcan ajnabi uma talinayn dad Soomaaliyeeda u talinayay laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tasho karo oo dhihi karo meeshaana igu habboon waxaana igu habboon qofkaana igu habboon inuu hoggaamiyo inuu dhihi karo taas waaye midda maqneed oo aan aad isku dhexda walaalayaal dalka muddadii sanadka ahayd ee dawladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xareyn deegaanada laga saarayo laga xoreynayo cadowga al-shabaab waxaa dalka ka socday dayn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis maalgelin iyo maxaan ku yiraahdaayey inuu soo qabto dhammaantii intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dawlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u matasha duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay welina in waan haysannaa laakiin markaan inaan ka sii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaan ku raadaaye go'aanka shacabka dawladnimadeennu inay ku salaysnaato dalka haddii aan xorayno waxa ugu horreeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15 sano 16 sano ku dhow ay ku fadhiyeen ku habsadeen maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dawladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo waa qodob dawladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka midnahay ay gaaraan in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin ayagu ay go'aansadeen dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yiraahdeen ay dhageysteen kadib ay go'aan gaaraan ay yiraahdaan caliyaa noo talinayo caashaa noo talinayso cabdi noo talin maayo ay yiraahdaan waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waa dalkii xukunkii la gaarsiinaya sidee loo gaarsiinayaa hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarsiis uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa waa mid ka mid a asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray qodobka labaad dalkii dayn cafinta lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer ugu lahay ayaa laga cafinaya laga tiraya Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho inay deyn qaada karta kale
إنه داد أجانب إيا مالقاش التوس وحا أفكا قراد لقيرا داركت فورين انفستمنت إنه هيلي كرتو داد كالصوماليات إنه دالكود أيوه مالقاش كران داد كالساحب بدا أجنبيق إنه دالكي مادان إيا مالقاش كران وحا يقبان تهي سي دالك اللو مالقليو دولد شرعيات بلارن أو دال دادك كهاي ستال له أو ديمقراطية أو كسر يسان نظام إنستوشن ليقانو كتمدي codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay waa mustaqbalka soo socda sidaas daraadeed waxay kaliftay ayadana go'aanadii xalay in la qaato waa qodob labaad oo ayadana kalifay xalay go'aanadii la qaatay in maxaan ku raadahay la qaato waxa soo hartay walaalayaal in badan ayaa dalkeenu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbeddeshay iyo siyaasadda deganeyn iyo maxaan ku raadahay khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenu waxay ku sababeen إن أي بركة عيالا نقدان مرول بنا قعنتي وهر سنتهاي أو جرجر بن آدم نما أي أباهين دل كانوا حربنا إن أي كجوران جرجر كبن آدم نما أو أي أجوران هرمر إيو إن إسكوف النقدان سوماليا دت كده سبب أي أباه نقدان مجرتو بر وعلينا هاي بير وعلينا هاي بطن وعلينا نقبضن سبب أي دت كانوا أباهدان oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino sababtaasi ma jirto laakiin maxaa nagu sababay waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad nagu xoogan oo sharciya adag iyo tiirar adag aan ku taano waa sababta kaloo kaliftay walaalayaal waxaan go'aansanay in aan talada dadku soo celinno codka muwaadinka soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo cabsidan haydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano 30 sano inaan fadhino inaan ka guurno oo u guurno dalkaan inuu dimuqraadiyad noqdo doorasho inay ka dhacdo qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxan ku yiraahdaa qaran intaba nidaam siyaasi ah oo la yaqaan oo la saadaali karo oo sida wax u socdaan la garanayo oo media iyo saxaafadu ay ka sameyn karto saadaalin maxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waa caalamka ku dhan wax kasta oo qeyrkan sameeyo waa sameyn karnaa talay nooga baahan tahay taladii aan bilownay golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka soomaaliyeed oo dhammay u taala maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday adeer hebel la yiraahdo konton qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay boqol qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaada ama dowlad federaal ha magacaabdo ama maamul goboleed haddu ayaa sameynayaan aan ka nim kasoo guurnay waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka council iskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka soomaaliga codkiisa u siin doono nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qofkii codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed walaalayaal meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yarayno shakiga aan ka baxno 30 sano kabacdi soomaaliya qof xoog ku haysa karta male nin isagu shaatigiisa inta tashto gato gashto iska joogi kara male sheekadaas way soo dhammaatay dadka soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan waana helaya xisbigii dadka soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo dadka soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda dowlad soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku bax aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha waan ka nimiday maanta waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino
رأيك أن كان واقع آيات القرآن منزلة معه وان بلوني شعبك الصومالي هذا وطالع أيها الأصول بنتجيا برلمان دودا إيمانسا برشود دودا ريتكا مساجد ودوينكا باركا مال والبالوغا هدليا دتك الصومالية وحا أي ربان أيانا سعوني أنقونا دتك إيران ودو أجعنا وطلمان أي واجب نقويا واجب كسان مرسينينا دستور كينكو ملقاركا عهد قراميتك كيمد هدنا كميل جاركا إلهي إذن كيس ودمانيا دلكو دستور جوكتا ويالانيا دلكو حزبية اللي يقانو ويالانيا دلكو نظام دورشة الديمقراطية أو وقت يسن ويالانيا دلكو محواي كلا دنبين ويالانيا قريا نغوما يرى عيدا نغوما يرى حوق نغوما يرى لكن دولد والنوكين وين دولد هشيز دتك إنا نعط دولد دانو حين وغا مغانتاي دتكان تلكو لهين مد دتكو تلكو ليهين oo ayagu ay gaareen go'aankeed oo hadii go'aankii ay gaareen oo lacal la liito la xumaado wixii ay rabeen oo kasoo bixi waayo muddo ay tirsanayaan ay fiirsanayaan maalmeel maalmeel markii la gaaran iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhigi karaan inuu yimaadaan rabna niyad samidaasaan ugu jirto xumaani ma jirto cid la nacaya ma jirto cid gooni loo faquuqayahay ma jirto cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiir ummadda annaguna dadkii hadda mas-uuliyadda loo dhiibta maadaama annahay aan qayb ka nahay waa noo dhimeeyeen in badan inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa tafaasiisha waa aragteen kommunikeegana waa ku qoran tahay heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay heshiiskaasi meelihi uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhimanuu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa waddadeeda maanta xalaal weeshii saaki horeya muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha institutionska iska leh mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa marka waddada la maro waa waddadaas dadka soomaalida waxaan leenahay cabsidana aan yarayno shakigana aan yarayno kala aaminbaxana aan yarayno aan aragno waxa aan akrinno meesha loo wada aan aragno haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn dadku weli coday leeyihiin ay ku yidhaahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan dal iyo dibadba jooga waxaan leenahay dadka soomaaliyeed aan fursad siino ay go-aan ku gaaraan dadka soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahaan loo sii haysanin fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin dadka annagu waa doodnay waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la hayso karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu wada aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin war wixiina soo mari waa ognaa wax qurxan ma ahayn waa ka guureynaa nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeyn waayey 60-kii ilaa hadda ku noqon mayn waa ka guureynaa mid cusubaad aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqeyn waayey iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jaleecin kii noo shaqeyn waayey oo hore aan usoo aragnay aan dib u jaleecin kan aan ka shaqaysii karnaa haddaan isugu tagno aan isugu tagno aan u midowno aan isku kalsoonaanno aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiya ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto inuu wax doorto dhinacaasaan rabnaa in la aado aan aadna dhinacaas dalku waa federaal waa samaysaya federaalkiisi aan xoojinno aan daadajinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno kor yaanan ku haysanin caasimada dalka yaanan ku haysanin oo caasimada dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaan ku yidhahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin dhulkii la xoreeyey oo 15 sano 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay talay leeyihiin coday leeyihiin xukun kama jiro dowladnimo kama jirto adeeg kama jiro talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka soomaaliyeedna guulaan u rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin